waxa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad taageero loogu muujinayay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar Agchar. Waxaana munaasabadan soo qaban qaabiyay waxgaradka waayeelka iyo mudanta ka soo jeeda deegaanada Daroor, Gaashaamo, Ramaso iyo guud ahaan bad deegaanka Jarar. Warayntii waxa munaasabadan hadalka ka jeediyay siyaasiinta Ibrahim Haaji Aadan Xalxaali Doolal iyo siyaasi Cabdillaahi Haaji Umar Cabdillaahi Jawaan. Maanta u taageeraynaa, waxaan taageeraynaa madaxweyne cusub. Madaxweyne cusub oo dhalinyaraha, madaxweyne cusub oo aqoonyahana, madaxweyne cusub oo u yimid inuu dadka u shaqeeyo oo aaminsan inuu dadka u shaqeeyo. Maaha inuu ka shaqaysto, waayo wuxuu ka yimid hay-adaha international organization-ka kuwa ugu sarreeya. Saddexda nin ee madaxda qaar ka mid a ayuu ka mid ahaa. Mushaar ma soo doonan marka hadde, waxaa laga yaabaa inuu $20,000 bishii qaadan jiray. Meeshuu hadda yimidna, haddii laysugu celceliyo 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 $400 ilaa $500 bay mushaarkiisu noqon doontaa madaxweyne. Marka waxaan leenahay madaxweyne u yimid inuu dadka u shaqeeyo ayaa u yimid, yacni aqoontiisii waayo muxuu saa u yeelayaa? Deegaanku u dhashay, wuuna ku dhashay, wuuna u dhashay. Waxaynu taageeraynaa maamulka cusub, waxaynu laga rabaa inaynu niyad ku taageerro, waxaa laynaga rabaa inaynu dhab u taageerro. Waxaan ugu ducaynayaa xilka loo dhiibay in Ilaahay u fududeeyo, xaqana Ilaahay waafajiyo, oo xaqa hadduu qofu gees maro ma guulaysto. Waxaan leeyahay Mustafa, xil weyn baad qaaday, xilkaad qaaday waxaad u qaaday ummadda Soomaaliyeed ee Somali State la yidhaahdo, ee dalka Ethiopia ee federaalka state ka mid a maanta ah. Waxaan leeyahay bal dadka halkan joogay salaadiintii odayaashooda waa ku fadhiyay, waxgaradkoodana waa joogaan, udheelada Hargeysa hoganaya bal ha loo gurmado madaxweyniinta loo tago, maamulka inaa ka tirsan tihiin aamina. Sida kale ayana waxaa halkaasi hadalla isaga dambeeyey salaadiin, cuqaal, boqorro, odayaal, abwaano, haween iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantood si wada jira hambalyo, bogaadin iyo duco ugu direen madaxweynaha cusub. Waxaanay dhammaantood sheegeen ka goonaanshaha ay ka go'an tahay inay garab iyo gaashaanba siiyaan sida ay xukuumaddiisani u hirgeli lahayd, isla markaana looga ilaalin lahaa wixii hagardaama ah. Marka hore waa kusoo dhaweynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Marka labaadna waxaan leenaa Ilaahay ha kugu asturo, adigana waxaa lagaa doonayaa insha allahu tacaala. Qarni baanu ku jiraa dhexe dadka dajiyo dibudajin u sameynay. Mashruucaaga ugu weyn iyo lacagta ugu badan oo ha ku baxdo dibudajin way gatalo. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, gabayga marka aan tiriyo hadduu kusoo gaadho inaad adigu bedesho sidii uu ahaa waqtiga. Xarbi wuxuu yidhi isaaq iyo ogaadeenka kale naga ayaan roonay, annaga iyo irdaha ciida gala waan isku idlaanay. Marba arrankii kacaa sidii uudha loo jaraye. Allah ayaa ugurteeni hore maamid la ilaawo ama maamid laga eexdo oo ubadka loo diido. Mudane madaxweyne, waa inaad gabaygaa bedeshaa. Waa inay noqdaan isaaq iyo ogaadeenka kale markuu xarbi leeyahay naga ayaan roon. Kuwa maanta ugu ayaan roon waa inay noqdaan iyagu ee wax wada yeesha. Saansaanta cusub iyo wanaagga cusub ee maanta ka muuqda dalka Itoobiya ee ra-iisul wasaaruhu kow ka yahay, taa maanta inagu aynu maxay ahayd hambalyeelaynaana ay ka mid tahay isbeddelka ay ka mid tahay, aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad baan u hambalyeelayaa. Wayna u ducaynaynaa Ilaahay idinka, waxaan ka baryaynaa insha allah xilkaa loo dhiibay inuu Ilaahay la garab galo kuna asturo, ayaynu Ilaahay u baryaynaa insha allah. Isku day 98 inaad cadaalad ku dhaqanto. Cadaalad markaad ku dhaqanto, cid kasta hareerahay ku istaagaysaa. Waayo annagoo hooyooyina oo mid kasta laga yaabo taa ugu yar inay 7 dhasho ama 15 ama 12 hooyo u tahay, hareerahan ka istaagayna habeen iyo maalin. In aynu ku taageerno Mustafa Maxamuud Cumar, in Ilaahay xilka u dhiibay, Ilaahay baa u dhiibay, Ilaahay baa la soo doontay, in Ilaahay ku asturo. Madaxweyne kasta oo yimaada meel kastoo jirta waxaa la odhanaya madaxweynuhu waa reer hebel. Aan ka dayna horta reer hebel dee madaxweynaha, oo aan nidhaahno waa madaxweynaha dowladda dee state-ka Soomaalida. Cali Fahad Maxamed, Telefishinka Saab.
هرقيسه.